soo dhawaada saaxiibayaal mar kale isku soo laabasho wacan maanta waxaan nimaada seasonka noo socday xalqadiisii labaad seasonkan waxaa jirta xalqad hore kasoo sameeyey fadlan haddaad soo daawana soo daawo muuqaalka inoo qorxiyo laag inoo soo radiyaan cusub tahan nagu soo biir intaas kadibna aan gudagelino muuqaalkeena maalinta xigta Sion waxa uu yeeray midkii ka koreeyay wuxuuna u sheegaa kooxda Seoul inay hadda burburtay arrinkaas markay maqashaan waa isku naxdaa balse waxaa loo sheegaa in iyada koox cusub loo dhiibi doono mar dhow Sion arrinkaas ayay la yaabtaa wax yar kadibna kooxda ayay u imaadaa Tion wuxuu go'aansadaa dharkiisa inuu la laabto markaasna banaanka waxaa usoo baxo Seo iyo Yunwoo warqad ayuu soo bixiyaa Sion ayuuna siiyaa iyadana waxay maleynaysaa warqadda wax kale inay ku qoran tahay balse waxay ogaataa warqadda inay tahay tii cuntada lagu cunay kadib Yunwoo wuxuu aadaa gaarigiisa wayna macsalaamaysaa dhan kale waxaan aragnaa Hyunson kaasoo jooga guriga alaabtiisa ayuuna la laabtaa maadaama kooxda ay kala tageen balse hawshaas intuu ku jiro wuxuu arkaa cajalad meel taala cajalada markuu soo qaadana wuxuu ogaadaa kooxda Seoul inay qaaday wuxuuna soo xustaa mar ay isla joogeen Sion taasoo u sheegtay in kooxda ay soo saartay hees taasoo weliba xaquuq iyaga u leeyihiin markaas ayana tustay Hyunsonna cajalada ayuu kala furaa si uu ogaado waxa ku dhex jira markaasna wuxuu bilaabay heesta ku duubneed inuu dhegeysto habeenkii markii la gaaro Sion iyo Hyunsonna waxay imaadaan baar meeshan waxay ku arkaan laba qof kuwaasoo caynaya kooxda Seoul Hyunsonna ayaana adkaysan waayaan wuxuuna ku dhahaa ka joojiya ayada kuwa diin waxay weydiiyaan ciduye wuxuuna u sheegaa inuu taageero Seoul Sion Hyunsonna ayuu ameerta waxayna ku dhahdaan xataa fanis ayaan u ahay kadib meesha waxaa imaada Tio meesha ayuuna ka wadaa markaasna wuxuu ku dhahaa kooxdeeda hadday burburta xataa shaqadeeda ma iga daba imaadeen Hyunsonna ayaa ku dhaha kooxda hadda waa inaa isku soo laabataa sidoo kale heesta aqaadeen waa dhegeysta waa mid aad iyo aad u fiican dhan kale maamulihii shirkadii shaqaalihiisa waxay isdhahayeen wiishka kor laakiinse waxa ka hor imaado kooxdii Seoul kuwaasoo hal meel iskugu imaaday waxayna bilaabaan heestoodii Seoul inay qaadaan markaas maanajarad waxay ku dhahday heestan koobi waa inaga daaya laakiinse runta ayaa la ogaada waxaana ogaanaa in Hyunsonna uu iska leeyahay heestan balse mid kamid shaqaalaha uu qaata gitaarna u bedelay cajaladii dhabtaana Hyunsonna ayaa hayo halkaasna waxaa lagu fahmaa kooxda Seoul inay ahayn kuwa heesaha koobiyey markaas maalinta xigta waxaa la qabtaa shir saxaafadeed kuwaasoo lagu soo dhaweynaya kooxdana saa ogeyn waxaa ka tirsanaya saddex laakiinse hadda Hyunsonna ayaa kusoo biiray bandhigana Hyunsonna ayaa dadka isku barayay wareysigana wuxuu noqdaa mid aad iyo aad u guuleysta kuwaasoo mustaqbalkooda laga yaabo inuu wax ka bedelo Siona tallaabada koowaad ee kooxda markay aragta aad ayay ugu faraxdaa markaas muuqaalku suga diyaa dhankaasi magaalada Siona wuxuu imaadaa nin xafiiskiisa jooga waxayna rabtay kooxda dhiirgelinteeda inay kala hadasho balse waxaa aragtaa ninka mid eeda daray inuu yahaba shaqaalihii dumarka ahaa inuu dhabarkiisa salaaxayay markaasna iyadoo raalli ka ahayn ayay u imaadaa wayna salaamta iyadoo isbaraysa laakiinse ninkan waa gacanteeda markuu salaamo wuu ku dhagaaba asagoo wax kala damacsan ayuu ku dhaha gudahan ku wada hadlayna laakiinse nin ayaa ka reebo wuxuuna u sheegay qof muhiim inuu banaan ku sugaayo kadib waxaa soo raca Sion iyo ninkii soo badbaadiyay wuxuuna u sheegaa in mar walba booskooda san u yahay iskaga dulqaadato markaas iyada waxay ku dhahdaa booskiin hadduu qalad galaya ogtihiin inaa la shaqaysaa ma ahayn duqii waalana wuxuu la kulmaa kooxdii Seoul wuxuuna usoo bandhigaa project kaas oo aan macquul ahayn arrinkaas Seoul markay maqashana way ka diidaa ninkiina wuu xanaaqa oo meesha ayuu iskaga tagaa kadib habeenkii waxaa aragnaa Sion oo casheynaysa inuu Hyunsonna u imaanayo wuxuuna arkaa cuntada ay cunaysa inay tahay cunto shiilan markaas ayuu ku dhaha haweenbar iyo cunto shiilan macquul ma ahan iyadana ku qolaysa waxayna ku dhahaan maamulaha inaa hayloobin markaasna inta dood socota Sion teleefon ay usoo dhaha waxayna soo aadaa inaa cuntada soo xaraysato laakiinse Hyunsonna ayaa ka daba asagoo ku dhahaya haweenbarka inta u socotaa iyadana way istaagtaa iyadoo hadalkiisa la yaaban waxayna ku dhahdaa kaal horta aad meeshaan aadaha maxaa kaa galay markaas waxaa ogaanaa ninkii waalna xalfad yar inuu qabsaday saas darteeda Sion waxay soo aadaa dhankiisa wuxuuna bilaabaa inuu ku dhegdhego halmarna teleefon ay usoo dhaco jaanis ayayna ku heshaa banaanka ayayna iskaga soo baxdaa intay teleefku hadlaysana ninkii waalna wuxuu sii dhibaa gabar shaqaale ah markaasna iyada imaado kala dhex galay is dhahday laakiinse wuu daba tuuraa Sion waxay soo xasuustaa nin hadda kahor kiis loo haystay kaasoo ay ku aragtay awooddeeda mustaqbalka ninkaas calaamada uu lahaa ayuunu leeyahay ninkan markaasna Sion wax walba way fahantaa iyadoo xanaaqsan ayuu gadaashiisa ka imaada garbaduub ayaan u qabataa waxayna ku dhahdaa dhaqanka hadda iska bedel weysa xabsiga ayaa ku ori doontaa ninkan shaqaalihiisa hortiisa ay ku ceebeysaa maalinta xigteen Sion waxay la kulantaa gabadhii xalay ee badbaadinaysa gabadhan u ahmad celisaa balse waxaa aragtaa ninkii xalay ee ceebeynaysa oo soo socda wayna ka dhuumataa teleefon ayaa usoo dhaco waxayna ku ogataa teleefonkaas in ninkan uu damacsan shirkadda ka shaqaysa inuu xariirka u jaro taasina waxaa usoo waxay ku samaysay maalinka xiga Sion iyadoo cabsanaysa ay shirkad soo gashaa waxaana u baada madaxda Sion qaladka ee gashay daraaddeed waxay marinaysa shaqadeeda inay weyn doonto laakiinse waxaa arkaynaa in waxaas wax ka duwan ay la kulmayso ninkii ee ceebasana waa lagu taageeraaba oo shirkadda xataa ku taageertaa arrinka Sion markay ogaatana way la yaabtaa markaas waxay la kulantaa Hyunsonna wuxuuna ku dhahaa habeenkii hadda hadalkayga qaadan lahayd waxleen waxaas kuguma dhaceen markaas ayay weydiisay inuu soo dabagalayay Hyunsonna wuxuu u sheegaa 9 xarun markii aaday 6 xarun kamid inuu soo daba socday kaliya wuxuuna islahaa ilaali balse iyadu way ku qaylisaa waxaana ku dhahdaa ma xiriir baa naga dhexeeya markaa kor iga ilaalinaysid iyadoo xanaaqsan ayaa meesha iskaga tagtaa Hyunsonna arrinkaas ayuu la yaabaa maalinka xiga Hyunsonna waxaa u imaata Sion waxayna u sheegtaa bandhig show inuu ka qayb galo Hyunsonna xoogaa kuma qanacsan balse waxay u sheegtaa Sion in arrinkan asigii kooxda ay muhiim u tahay sidaas darteed uu ogolaado maalinka xiga waa arkaynaa Hyunsonna oo wax soo qaadaba wuxuu rabay iyada inuu siiyo balse waxay u sheegtaa in naxariista uu muujinayso uu fahmay si qalad ah Hyunsonna qalbada ayaa bash dhahdo kadib Sion way soo orday iyadoo wax ka dafaysa maadaama dad ay aragtay dadkaasna xalfad waxay u dhigaan mid kamid shaqaalaha taasoo uur yeelatay Hyunsonna Sion oo tiim kale ayaa farxadda la qaataan markaas waxaa la gaaraa habeenkii waxaan arkaynaa Sion oo la joogta Hyunsonna waxayna u sharxaysa waxyaalaha uu sameyn doono markuu muuqaalka duubayo maalinka
Maalinka xigana waxaan arkaynaa iyagoo soo raacay waxayna imaanayaan goobta wax lagu duubayay. Hyunsun wuxuu la jiray jirin gabar lagu magacaabo Hana. Duubista qaybtana waxaa la rabay Hyunsun si romantic leh inuu cunto u siiyo gabadha, balse wuxuu bilaabaa cuntada kaligiis inuu cunaba. Oo Hyunsun cuntada macaankeeda ayuu u baxday. Dadkii wax duubaya arrinkaas markay arkaan way la yaabaan. Sion ayaa Hyunsun caawisa waxayna siisaa tilmaamo. Markaas ayuu soo xasuustaa gabadha inuu isku dayo cunto inuu siiyo laakiin way ka diidaa. Hanana xoogaa way is adkeynaysa laakiin Hyunsun ayaa ku dhahaa cun. Kadibna wuxuu bilaabaa cuntada afka inuu geliyo inkastoo afkeeda uu yaraa. Laakiinse markay cuntada ayay ku saxataa. Dadkii markay arrintaas arkaan waxay bilaabaan inay soo kala ordaan. Hyunsun wuxuu bilaabaa gabadha inuu caawiyo. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Sion oo raaligelinaysa managerka wax duubayay. Waxayna dusha saartaa wax walba Hyunsun uu sameeyey. Managerka ayaa ku dhaha maanta waxaa usoo dhigatay inay qof dishaan, balse mar kale qaladkaasi aan arkin. Dhanka kale Hyunsun murugo ayaa haysa wuxuu sameeyey kadib. Balse Sion ayaa u imaaday iyadoo dalad u wada waxayna ku dhahdaa qof walba jireenka markuu cusub iyo qaladaad way ka dhacaan ee orod bax oo gabadha u tago soo raaligeliyay. Hyunsun hadalka Sion ayuu soo qaataa wuxuuna u imaadaa Hana asagoo weliba daladii wataa. Wuxuuna bilaabay wuxuu ku sameeyey inuu ka raaligeliyo. Asagoo cafis weydiisanaya balse way dhaqaaqada waxayna ku dhahdaa war ii tagniyo in ay dishaa ugu talagashay adige. Markaasna kuwii wax duubaya arkay iyagoo socda waxayna bilaabaan kaamiradooda inay soo qaataan. Hyunsunna jilinka ayuu ku xiyay mooyaane reality okay ayuu ku yahay. Waxayna bilaabaan asiga Hana inay isfahmaan. Markaas mid ka mid ah shaqaalayaasha hurdo ka soo kacay ayaa meesha imaada wuxuuna ku istaagaa fiiladii wax lagu duubayay. Taasina waxay sababtaa Sion inuu ku daba dhaco. Markaasna awoodii Sion taasoo mustaqbalka lagu arkay ayaa shaqayso. Waxayna ku dhex ragtaa laba qof oo romantic jira. Arrinkaas ayayna fahmi weynaysaa. Maalinka xiga qof walba ayaa isku imaada waxaana la fiirinayay fiidiyowga ee duubeen Hyunsun iyo Han. Run ahaantii muuqaaladu waxay u dhaceen si cajiib leh. Isdhexgalkooda xataa loogu malaynaya inuu jilin yahay. Kooxdana markaas waxay baartaa waxyaalaha trendiga ah. Waxaa la yaabka ah ayaa ah qofka trendiga wuxuu noqdaa Sion. Sion arrinkaas ayay la yaabtaa. Dhanka kale Hyunsun wuxuu imaadaa supermarket isagoo rabo meesha alaab inuu ka qaato. Balse geesihiisa markuu fiiriyo wuxuu arkaa asagoo sawirro laga qadqaadayo. Wuxuuna dareemaa caanimada waxay tahay. Markaas waxaan aragnaa Hyunsun taasoo joogto goobtii wax lagu duubayay. Laba gabdhood oo imaada waxayna weydiiyeen managerda Sion iyada inay tahay. Sion waxay ku dhahdaa haa waa aniga. Gabdhahana mobile ayuu dhiibay waxayna ku dhahaa Hani Hyunsun nagu sawir. Sion diyaari ay ku dhahdaa sawirka ayana ka qaadaa. Markay sawirka qaadana inta meesha ka tagi lahayd way sii taagnaatay iyadoo rabto sheekada inay sii dhegeysato. Horna waxaa ka aragtay mid ay saaxiibo yihiin. Isla markii dhankeeda ay u soo ordaa waxayna ku dhahdaa managerka ayaa ku yeerayo. Hani Hyunsun oo soo waxayna imaadaan dhankaasi barkada. Waxaana ogaanaa labadu in lagu amray inay isla sheekaystaan si ay isku fahmaan si uu jilinkooda u fiicnaado. Markaasna waxaa la soo gaaray qaybtii labaad ee duubista. Qaybtana jilin aad u badan laga marin oo kaliya hadal ayaa laga rabay. Sidaas darteed Hyunsun wuxuu wacaa Sion. Sion markay imaadana waxay soo dhex gashaa dhexdooda. Sion waxay bilaabdaa markaas inay ammaanto. Hyunsun xataa iyada ayuu ku maqnaa waxaana xataa kama soo jeesto. Markaasna duubistii labaad ayaa dhamaatay waxaana la soo gaaraa duubista saddexaad. Mar labaadna Hyunsun wuxuu bilaabaa inuu u yeero Sion. Sion iyadoo yaaban ayuu imaadaa waxayna bilaabaa inay dhaasi gaarayaan labadooda. Dadka meesha jooga waxay bilaabaa inay qoslaan. Markaasna Sion way soo baxdaa waxayna soo dhex gashaa gaarigeeda. Maadaama maanta dhan shaqo aad u badan ay qabanayso way daashay. Waxayna bilaabdaa meesha inay dhex seexato. Meeshan waxaa soo mara Hyunsun. Hyunsun wuxuu arkaa iyadoo gaariga dhex rud qoorteeda dheerto markaas ayuu qabtaa. Intuu qoorta u toosinayana wejigeeda ayuu si fiican u daawanaa asagoo iska dhowl cadeynaya. Laakiin intay taasi dhacaysiin wuu ayaa si qarsoodi u arkay dhacdadaas oo dhan. Xalqadii labaad ee season-keena halkaas ayaa noo egtay saaxiibayaal. Insha Allah xalqada xigta waqti ugu dhow ayaan soo dhigi doonaa. Balse intaas aad soo gaarto waxaa ka codsanaya muuqaalkeena like inoo saarto. Haddii aad noogu cusubtaan nagu soo biir gambareekana fursi muuqaalada kuu soo gaaraan. Sidaas nabadiino.